magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan in muddo ah ugu soconayay shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya tababarkan ayaa lagu qaadanayay islamarkaana uu ku saabsanaa tayeynta amniga iyo adeegsiga qalabka garoonkaasi wasiirka wasaaradda duulista rayidka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegay in shaqaalaha ay qaateen tababar ku saabsan amniga lana doonayo inay adkeeyaan amniga garoonka cid kasta oo garoonka ka shaqaysana ay qaadan doonto tababarada noocaan oo kale h waaan rabaa runtii inaan aad bay faraugu tahay inaan kala qeybgaloo maanta aajoogo xiritaanka koorsadan muhiimka u ah an isleenahay nabadda iyo securitiga erboorka wa ogsoonahay erboorra wa lagu kala hormeyoay ku kala horeeya hadba qaabka securitygiisiah aadidadaadnoqotaan